arrimaha guud ee wasaaradda deegaanka, mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adda UNDP, Professor Saleban, President of Camood University, saraakiisha kale ee jaamacadda Camood, ardayda halkan fadhida, midiyaha dhammaantiin, waxaan dhahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxa weeye waxaan bogaadinayaa intii barnaamijka inoo soo diyaarisay. Barnaamijka bilowgiisu maan leahay kolley official, maxaan ku dhahay openingka, waxa weeye sarkaalka ugu sarreeya inoo samayn doona haddii la yidhaahdo madasha. Intaa markaan ka yimaado, waxa weeye waxaan doonayaa inaan dhammaantiin idin idhaahdo kusoo dhowaada howlkan iyo barnaamijkan maanta aynu qabsan doona haddii la yidhaahdo. Waxaynu maanta halkan u joognaa haddii la yidhaahdo inaynu daah furno barnaamij cusub oo markii ugu horreysay laga bilaayo geyigeenna, oo arday tababar heer darajada labaad ama masterta loo yaqaano lagu siiyo mid ka mid a culuumta ugu maxaan ku dhahay xasaasisan ama iminka waxa weeye adduunyadu ay aadka uga shaqayso. Waxaa halkan fadhiya 30 arday oo qaadan doona takhasus la xidhiidha isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Dabcan waxa weeye culuumtaasi waxa weeye waa waxa ay iminka adduunyadu ay ka shaqayso. Bini aadamku waxa weeye marka soo uu horumar sameeyo, horumarkaasi dhinac kale waxaa laga yaabaa inuu saameyn kale yeesho. Dabadeed waxaynu u baahan nahay in mar walba haddana bini aadamku uu aqoontii dib u eego oo uu yidhaahdo waxa weeye horumarkaagii iyo development-kii aad sameynaysay muxuu saameyn keenay, deegaankaagii maxaad yeeshay, sideed u baran lahayd, sidii wax looga fahmi lahaa, haddana waxa weeye waxyaabaha qaarna looga gaashaaman lahaa, horumar fiicanna looga samayn lahaa oo waxa weeye loo kabi lahaa wixii wax noqday. Dabcan wadamada dee soo korayay iyo halka aynu ku naalaaba waxa weeye adduunyada kale ee horumarka badan samaysay ee qiiq fara badan warshadaha iyo waxa weeye hawada kusii daynaya, dhibaatada ay geystay inay hawada geliyeen baa laga yaabaa inaynu inagu saameyntii ay maxaan ku dhahday inagu aynu infected u noqono amase ay inagana soo gaadho. Waa wax guula in maanta jaamacadda Camood oo ah jaamacadda ugu qadiimsan ugu da-da weyn geyiga Soomaaliyeedba iyo inta Soomaaliland iyo dhammaanba in aynu maanta ku daah furayno barnaamij ay khubara ka soo bixi doonto, cilmi baadhis dhaba barnaamijyada ku samayn doona, ummadda ka caawin doona siday deegaanka oga dhibaatada taalla u fahmi lahaayeen, ula dhaqmi lahaayeen, waayo waynu arkaynaayo maalin walba isbeddel baa dhacaya. Maanta magaalada Bowrama oo mid ka mid a meelaha loo soo xagaa baxa ahaan jirtay way naga arkaynaa howlkaynu iminka fadhino intaasoo marawaxadood bay noo shidan. Waa isbeddel cimilo weyn. Isbeddelkaa cimilo khubaradii darsi lahayd baad kow ka tihiin oo waxa weeye aqoontaasi soo saari lahaa ilaa heerkay gaadhsiisan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa bacdallah wasaaradda iyo UNDP oo labaduba ay Camood University u doorteen inay u noqoto barnaamijkan bilowga xarun. Of course ma ahun Camood la selectareeyay, laakiin jaamacadaha tartan u galay marka Camood baa criteria uun loo qaatay iyada. Waa topic muhiima, waad ogtihiin oo sida hadda hormoodku lahaa caalamka maanta waxaa ka jira jahawareeryo badan oo dhinac walba leh, dhaqaale oo siyaasad iyo amni iyo hawo ugu weynaado kani makaan hadal hayno oo nolosha malaayiin dada saameynaya, aynaan aada u fahmin. Bini aadamka maanta cilmi darra ma hayso. Labaa jira what we call accumulation of knowledge and application of knowledge. Dhibta ina haysatahay waa applicationkii. Marka aad rabto maanta inaad caafimaad wax ka raadiso, wax ka ogaato, of course waa jiraa basically applied research, labada waa jiraan, laakiin inaad adigu basically bilowdo ma wada aha. Waxaa jira already macluumaad fara badan oo adduunka yaalla oo aan laakiin la isku gudbin. Aqoontii waxay noqotay sida badeecadda commodity ayay noqotay, la kala gadanayo. Kaan aad wax badeecad badan soo saarin amaan haysanina uu soo iibsan, waa sidan macallimiinta dabadda aan ka keensanayno. Kii haysta
بدعادة إلى أقوان تلالي هينا ودو فين معلمين تشيشيين اللي جوكتور أنا وأكسبورت ودن لي هين إننا ميل والبا إمبورت باتر أما سوردو فسيشو وين سوردو فسنين مركا برنامج كان وحكم دي هاي أقوان تاي نخمتي بدن كيدا سوردو فسنين أما إنترنت كلور جرينو أما معلمين هاي نوت ماتو والله ربا إن إذن كي يقوى كلا ودي كان دنبين دون بإذن الله aya dhowtayno inaguna ama horta isku filana markii hore ama dhoofino wa tani waa tijaabo I believe waa tijaabo amudku ah Soomaaliland ku ah context kale ee geeska Afrika ee Soomaalidu ku jirtaa kamid ay tijaabo ku ah but I believe it's an experiment in the right direction waa tijaabo dhinaca saxa u socota haddii gabadha ka wada hadlayne anaguna hore aan u go'aansanay idan September laga bilaabo wasaaradana waanu ka wada hadlay in ay noqoto climate change inuu noqdo as part and parcel of the university programs inuu noqdo annagoo ka shidaal qaadanayna mashruucan oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadcelinayno waxay soo kordhiyeen UNDP through the minister marka idinkuna waxa tiin pioneers pioneers kuna waa sahanka qofka pioneer leeyda meel u saan tagee arrimaha saameeya pioneers baatiin waxaan garanayaa Soomaaliland bari aan yareyn oo aan iskuulada ku jiray ingiriiski secondary school hatta khartoon baa loo tagi jiray ingiriiska mar badankeeda Suudaan dan khartoon kalaaskii ugu horeeyay ee Soomaaliland laga bilaabo secondary school amud baa ugu horeeyay oo secondary school ahay madaxweynaha hore أحمد محمد سينا أحمد محمد محمد سينا يسير يقولا كلاس يقول يقولا سالو بالعربي تتكلم هذا مر مر كاركودي أنا سكت أنا بسم الله الرحمن الرحيم أرتم أنت فرحة وين بيت هاي وحنا أدق فرح سن هينا دليرو برنا يصير ديجنك برنا سايس بدل كعمل الله إن ما أنت هوري تشوف ويا حنكش غيرنا مشروع عن إذا سايس بدل كعمل الله أو المدة اللي كش شغيني waxaan aad iyo aad horta markaa hore ugu mahadnaqayaa dhamaan cidii ka soo shaqeysay barnaamijkan UNDP waxa dhalinyaro ka soo shaqeysay ba jirta qorsho wuxuu ahaa markii ugu horeysay in 9 arday dibadda loo diro dibadda isbeddel baan loo sameeyno ragba fikirkeena dhalinyaro idinku kala waxay ilaadeen wariina 9 qof dirine aynu ku sameeyno faculty ka sameeyno jaamacadeena kamida dibadda tii waxay keentay inaanu assessment ku soo sameeyno jaamacadaha ka jira dalka dabadna amud ba noqotay meeshii ugu compass ficneyd ugu convenient sanayd ugu wanaagsanayd ee lagu sameyn karo barnaamijkan oo kale waxaan u mahadnaqayaa dhalinyaradii fikirka keentay oo UNDP ka tirsanayd nin la Cabdirsaaq Xasan Cabdirsaaq Cabdiqaadir Rafiiq oo project manager ka mashruucana iyo dhammaan UNDP team oo hawshan ka soo shaqeeyay waxa barnaamijkan ka soo shaqeeyay oo aad iyo aad hawl weyn uga soo qabtay wasiirada deegaanka oo imika deegaasimihii guud ee wasaaradda deegaanka uu halkan la fadhiyo waxaan u mahadnaqayaa Heeban iyo Professor Sulaiman iyo dhinankii kala duwanaa ee hawsha bilowgeedii magaraas sida fiican ee noogala soo shaqeeyay barnaamijka isbeddelka cimiladu waa wuxuu ka mid yahay mashaakilaadka dunida ugu waaweyn hadda ka jira culimada qaar kalamteen shaqo waxay leeyihiin waa wixii rogi lahaa dunida ayuu weegeeyayde sababtu waxa kale ma aha aan mushkiladan ka dhalata climate change waxa keena carbon dioxide iyo methane boqolkiiba 77 waxa la waxa keena representative from minister of environment and rural development other colleagues from the university respectful student, many thanks. Today is really an honor and I'm very pleased to be here. As the Mr. President said, this is an experiment in the right direction. And without you leading the way, this will not lead anywhere. So we really rely on you. We are full of hope that this is an experiment, but it becomes a practice. Climate change is a reality. I came to Somaliland 1 year ago,
And 1 year ago, I was exactly here with our GPLG program, the joint program for local governance. And we were seeing all the drought and the effect that this was bringing throughout Somaliland. You are lucky because you are living in a side of Somaliland where actually, luckily, the rain is still coming. But still, the drought is there. And without the contribution from international partners, I believe it will be very difficult nowadays for Somaliland to properly address this issue. However, Somaliland also need to face the reality and need to have champions like you that tomorrow will actually provide the technical expertise to address these issues. Our program wouldn't be possible without the support from the Green Environment Fund. It is thanks to this contribution. Climate change and environmental sustainability. Waxaan u mahadnaqayaa ugu horeyn ee hay'adda UNDP oo naga caawisay ee maxay ahay jaamacadda Camuud oo ah hooyadii waxbarashada. Waxaan kale u mahadnaqayaa saraakiisha iyaguna halkan ka socda ee wasaaradaha kala duwan ka socda. Ugu horeyn u mahadnaq baan kale ka hadlanaa ardayda waxaan ka koobanahay 30 qof. Fursad baan noo helay inaan noqono maxay ahayd arday intaas 30 qof. Mayhin marka anagu ku duwanahay ardayda kale ee filalka kale ku jirta ama public class aad wax kala hado waxaanu kaga duwanahay waxa weeyaan waxa la noo diray shaqo ka adag shaqadooda waxaanu noqonaynaa kulli askartii ama soldiersi of environmental change ka bedeli lahayd aad baan uga duwanahay kulli hawsha la noo doorbiday inaan noqono 30 qof waxaanu ka nimid regions kala duwan maadaama regions kala duwan ka nimid waxaanu doonaynaa marka inaanu ka fargareyno aan ku sameeyno maxay ahayd wixii la nabaray aan hadhow dadkii ugu noqono la dagaalannada marka dhibaatooyinka ka jirta maxay ahayd Somali oo dhan ama East Africa so marka aad yeah mine is to take this opportunity to thank all of you for inviting me for this lounge for this occasion and to me it's a great honor to be here today as a part of the people that are implementing the program in terms of facilitating and ensuring that we give the right material to the students so that after they have gone through the training they should be able to become agents of change within the Somali community. As we have been saying with the students for the short time that I've met them, climate change is a reality, it has been said. Is affecting our community, our people, children, women, the elderly, the youth, and everybody is actually being affected by climate change. And I have said the solution to climate change will automatically come from you people. You understand the environment, you understand the culture, religion, you understand the needs of your people more than anybody else. And to me, this capacity building that we are doing will go a long way in ensuring that your contribution to climate change will actually bring change among the community. And one thing that I would want to say, now that you're going through research, and I'm happy that the Director of Environment is here, at the end of this program, you'll come up with a thesis. You'll have gone through research. And my appeal is the findings and the recommendations that these particular students will come up with, we would wish that the Ministry of Environment will have a forum so that the students can be given an opportunity to possibly give us their findings, recommendations, so that policymakers, those that possibly are in charge with the policy formulation, implementation on environmental issues, will take the recommendations of the students, and that will help. Maad Amud, and howsha aad ka muhiimka u ah
ay soo diyaarisay ee maanta aynu halkan u fadhino in aynu u anqalo aynu ku soo dhaweyno cilmi cusub oo aad adduunahan loogu baahan yahay jaamacadda camuud in aynoo bilowdo insha allah meelo kalena ku fidi doona waayo marka ay bataan kolleyba waa loo baahanayaa in dacal ilaa dacal waddanka cilmiganu laakiinse aynu naqaano dee cilmiyada badidooda waxaynoo furay jaamacadda camuud dabeedna taana way yaqaaneen siday hadhowto exportka ugu sameeyaan iyo meelaha ku habboon sideedaba aqoonta iyo dhaqaalaha labaduba midna lama hago labaduba iyaga yaqaana guriga ay ku nabadgelayaan marka waxaan aada ugu hambalyeynayaa in cilmigan cusub ee inagu cusub ee maanta aynu halkan ku daahfuraynaa u gartay boosishankii sax ahaa ama meeshii sax ahayd ee uu hoyan lahaa calalqalinta uu bilowga yahay taas waa jaamacadda camuud professor Saleeman iyo dhiinka jaamacadda dhiinka fakultigan waxa aan rajaynayaa inay halkaas ka sii qaadi doonaan annaguna waxaan ugu ballan qaadaynaa ka wasaarad degaan ahaan in aanu qaybta ugu weyn wax kastoo caawimo ah oo brogaraamkeennan hore u marinaya inaanu la garab taagnaano dhinac kasta waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo aan rabaa inaan idhaahdo thank you so much iyo NDB particularly Ilaria iyo Mr. Cabdiabakar oo iyagu si aada uga soo shaqeeyey hawshan maanta halkan aynu fadhinaa inay noqoto sidan aynu maanta ugu fadhino oo aynu halkan ugu anqalo waxaa professorku inoo sheegay xilli xilliyada ka mid ah in Suudaan jaamacad loo tegi jiray secondary si halkaas secondary looga bilaabo macnuhu waxa weeye secondary baan halkan lahayn tii oo kale iyadoo lagu sii wado ayaa dhalinyaro aada u maskax fiicanay waxay dhahaan